shirkadda tagaasida casriga ee dhaweeyay taxi oo hab online uga dhex shaqeysa magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa waxay ugu bushaareysay inay qiimo dhimis ballaaran sameeyaan maalmaha ciidda iyo sidoo kale inay fududeyn ballaaran ku sameeyaan adeegyada ay siiyaan macaamiishooda ku xidhan shirkadaasi waxaana halkaas ka hadlay maamulaha guud ee shirkadaasi Cabdi Qani Maxamed Ibraahin waxaana hadaladiisi ka mid ahaa anigoo ah Cabdi Qani Maxamuud maamulaha shirkadda dhaweeyay company waxaan bulshooyinka Soomaaliyeed ama bulshada ku hadasha luqadda Soomaaliga ama qoyska Soomaaliga ee isla Soomaaliga ee isticmaala adeega dhaweeyay meel kasta ay kala joogaan geeska Afrika waxaan leeyahay marka koowaad ciid mubaarak waxaan u hambalyeynaynaa dhalashada ama curashada ciidda adxa ciidana weyn ee muslimiinta islaamka marka koowaad baan ugu hambalyeynayaa darawaliinta dhaweeyay meel kasta kala joogaan iyo macaamiisha faraha badan ee maalin kasta isticmaala adeega dhaweeyay ee application mobile-ka waxaan doonayaa fursadan inaan kaga faa'iideysto fursad qaali aan soo bandhigano yowmul carafa oo birta ah shacabka isticmaala adeega dhaweeyay insha allah birito lixda subaxnimo ilaa tobanka habeennimo qof kasta oo mobilkiis ka dalbada adeega dhaweeye waxa uu helayaa discount ama qiimo dhimis 50% ah meel kasta oo ku tago qiimuhu ama ha dheeraado trip ka dheeraado ama ha gaabnaado 50% discount buu helayaa waxaan ugu talagalay munaasabada yowmul carafa oo maalin qaali ah dunida islaamka qaali ku ah maalin adduunka hore marantii aad iyo aad qiimo weyn ugu leh dunida islaamka ah inaan anaguna dadka Soomaan ee muslimiinta ah ee macaamiisha dhaweeya ah inaan qiimo dhimista u sameyno 50% waxaan kaloo bulshada isticmaala adeegan dhaweeye ee ku nool geeska Afrika aanu runtii aanu doonayno u sheego ama aanu ku boorinayna inay isticmaalaan adeegan maalinta ciidda oo runtii tagaasi badan ay heegan u yihiin magaalada Muqdisho iyo magaalada Hargeysa labadaba magaalada Hargeysa oo adeegan runtii laga dhaafray ama laga aasaasay oo imika uu ka shaqeynayo muddo 5 bilood ah oo runtii shacab aad iyo aad u badan oo isticmaalaan waxaan leenahay ka faa'iideysta fursada berrito carafa oo 50% discount aad heleyso haddii aad mobilka ka dalbato sidoo kale maalinta ciidda darawaliin badan ayaa idin adeegi doona iyo tagaasiin badan oo dhaweeyay ah sidoo kale magaalada Muqdisho oo runtii magaalo aad iyo aad uga shaqeeya adeega dhaweeya iyo application-ka dhaweeya si weyn uga shaqeeya runtii anigoo marka koowaad shacabka reer Muqdisho lay hambalyo ciidda adxa waan idin hambalyeynayaa ciidda islaamka ee weyn ee inoo soo gashay munaasabadda ciidda aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa marka koowaad leh marka labaad waxaan leeyahay dhaweeya aad iyo aad buu idin soo dhaweyn doonaa aad iyo aad buu idinku adeegi doonaa maalinta ciidda darawaliin loo diyaariyey oo loo carbiyey inay si hufan dadka ugu adeegaan baan ayaan ku diyaarinay magaalada Muqdisho xaafadeeda kala gedisan application-ka ayaa ka dalban doontaa meel kasta aad ku soo tagay magaalada Muqdisho waxaan kaloo sidoo kale aan maxay ahayday aan ugu bashaareynayaa bulshada ku nool Puntland khaasatan Garoowe iyo Boosaaso inaanu bacda ciid aanu geyn doono adeega oo laga furi doono magaalooyinka waaweyn Puntland sida Boosaaso iyo Garoowe iyo Galkacyo insha allah taasina waxay noqonaysaa bushaare aan ugu sii bushaareynayo dadka reer Puntland aan adeegan isticmaalin inay ka qayb adeegan ay heli doonaan bacda ciid iyo wixii ka dambeeya aad iyo aad baan bulshada mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu hambalyeynayaa qorashada ciidul adxa Cabdi Samad Cali Axmed Star TV Hargeysa.